gudoomiyaha qaaradda yurub ee beelaha gaboeye doctor kamaal daahir cashuur oo telefishinka caalamiga ah ee bulsho t v kula hadlayay magaalada stockholm ee caasimadda waddanka sweden ayaa waxa uu shaac ka qaaday markii ugu horreysay in uu kambiniga uu ka shaqeeyo xafiiska somaliland ee waddanka sweden waraaq u qoray uu kaga dalbanayo in ay doctor kamaal shaqada ka joojiyaan hase yeeshee arrintaasi aanay u suurto gelin waxa uu doctorku intaasi raaciyey in uu ka gudbiyey waraaq dacwad ah oo xafiiskaasi ka dhan ah uuna u gudbiyey dowladda sweden doctorka oo ka hadlaya arrintaasina waxaa ka mid ahaa hadalladiisa qodobka labaadna wuxuu ahaa in warqad tacadid ah oo runtii itaal garnayd oo aniga kamaal ahaan shakhsiyaad aan runtii ama xafiis aan odhan karo waxaanu awood u lahayn buu isku dayay inuu sameeyo aan ka gudbiyey dacwad warqadaasi waxay daarnayd niman yaryaroo aan u haysta magaaladan ama waddankan yuruba ama waa qaaraddan yurub ama dowladdan yurub u haysta inay somalilan ay tahay meeshu warqad yaroo caantayno raqiisa run ahaantii ay soo qoreen iyaga oo ka hadlaaya u soo qoray kambani aan ka shaqeeyo runtii waxaan ku ammaanayaa mas-uuliyiinta kambaniga aan ka shaqeeyo oo runtii meel adag iska taagay arrintaas oo yidhi siyaasadda uu ninkani ku jiro iyo xuquuqda dadkiisa uu u raadinayo iyo shaqadu noo hayaa waa kala laba runtiina warqaddaa meel adag iska taagay aad baan ugu mahadcelinayaa shirkadda aan ka shaqeeyo ama kambaniga aan u shaqeeyo aad baan ugu mahadcelinayaa runtii warqadda dacwad baan ka gudbiyey xafiiskii somalilan ku leedahay waddankan sweden ama magaalada stockholm dacwaddaasina waxa ay daarnayd runtii cunsuriyad laygula kacay runtii aad bay ugu xumaadeen waxaan runtii si toosa iyo si dadbanba uga wada hadalnay dhibaatada takoorku leeyahay waxay u qaadan waayeen cidda awoodda u siisay in sweden dhexdeeda takoor iyo cunsuriyad lagu dhaqmo aad bay ugu wada cadhoodeen iyagaana runtii tallaabada ay leedahay iyo waajibaadka ay leedahay gudanayey runtiina waxa aan dacwaddii loo gudbiyey xafiis qaabilsan la dagaalanka cunsuriyadda anigu aad baan ugu faraxsanahay warqadda ay soo qoreen waayo waxay marag ka tahay waxyaabahan dowladda sweden iyo midooda yurub u sheegay bay ka marag kacday aad baan runtii ugu mahadcelinayaa inay warqaddaa soo qoraan oo welibana warqado kalena keenaan aad baan ugu mahadcelinayaa laakiin waxaan ugu sheegi doonaa halkan inaan kaga awood badanahay iyaga iyo xafiiska ay isticmaalayaan waayo anigu representative community baan ahay the kind of ambassador baan ahay iyaguna de waa representative of community weeyaan anigu welibana waxaan ahay representative community runtii la ictiraafsan yahay oo runtii xuquuqdiisa iyo xaqiisaba bulshada caalamka ay usoo istaagayso warqaddan qoray iyo warqadday qoraanna way soo bixitaa awood badan isagoo hadalkiisa sii wata gudoomiyaha beelaha gaboeye ee qaaradda yurub waxa uu farhiin u diray madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi dhanka kale waxa uu ka hadlay imaatinka la hadal hayay in uu imanayo madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo magaalada hargeysa waxaana uu yidhi waxaan kale oo runtii leeyahay madaxweyne muuse biixi madaxweyne anagoo somalilander ah oo u dhalanay dalka adiga cadow nooga dhigay waddankii adiga ayaa cadow nooga dhigay adiga ayaa sababay in aanu madaxweyne somalilan ka hor imanno beelaha gaboeye xaq bay kugu leeyihiin wasiir buuxay xaq u leeyihiin agaasimeyaal bay xaq u leeyihiin hay-adaha dowladday xaq u leeyihiin doorashooyinka inay helaan saamigooday xaq u leeyihiin madaxweyne adiga oo ku dhiiran waayey oo awoodi kari waayey in aad kursigii wasiir ku-xigeenka ahayo madaxweyne daahir riyaale ku suntanaa inaad bayrelkaa intaad jabiso bayrelka weyn aad adigu sameyso ood full minister aad magacowda aad awoodi kari weyday waan ka xumahay madaxweyne farmaajo haddii uu yimaado dalkiisii hooyuu yimid dadkiisiiba u yimid ma aha in laga dhigo abiyana loo sacabtamo oo itoobiyaan ah oo ajnabiya nin soomaaliya oo muwaadin ahna in maaragtay la yidhaahdo ma iman karo waa xaaraan yuusuf cabdalle dhagax tuur telefishinka caalamiga ah ee bulsho t v sweden